بارتانكا واركي هوتيل فيلا رايس يدو وليبا سراكيل ساسرى او كاترسان لبها امانكا الى لغة جاركا اما ذا تجد اللوطه حابي حبسكا او اي شن مدح وينا جمبريدا فدرالكا صوماليا دمما اذا مدى امانكا اي جبل كابنادر يا دولدى فدرالكا صوماليا ايا لوسو جبل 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 afar borkontrol oo markaasi laga ilaaliyo madaxtooyada wadanka soomaaliya waxaa dhanka kaleeto shirkani diirada lagu saaray sidii gebi ahaanba markaasi baaritaankan loogu wareejin lahaa maxkamada sare ee dalka soomaaliya waa maxkamada ciidanka qalabka sida oo iyadu markaasi ka madax bannaan taliyaasha hay-adaha sirdoonka iyo weliba sidoo kaleeto taliyyaasha ammaanka ee magaalada muqdisho si kastaba baaritaankan ay wado maxkamadda ayaa la filayaa in gebi ahaanba diiradda ay ku saari doonaan cidda markaasi een dayacday أمنية جا مدحت وجدا إيه ولي بس ده كله توه هيدا سردون كقرا كنسا سبب تمركاسي أيوة ورهل ويدي ويرك مركاسي أيوة أركار شباب قصو قادين وده مدحت وجدا وده كصوماليا dhanka kaleeto warka al-shabaab ayaa sheegashala yaab leh ka sameeyey markaasi weerarkii ay ku soo qaadeen hotel villa rayc ayagoo weliba faahfaahin dheeraada ka bixiyey cidda u fududaysay iyo weliba sidoo kaleeto tirada ku dhimatay ama ku dhaawacntayba weerarkii socday inta ka badan labaatanka saacadood ee markaasi ka socday xayndaabka madaxtooyada waddanka soomaaliya afhayeenka ururka al-shabaab oo hadlay ayaa sheegay inay jiraan mas-uuliyiin sar sare oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya kuwaasi oo isugu jira wasiiro saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada agaasimayaal iyo weliba qaar kamida xildhibaanada markaasi katirsan baarlamaanka akuyitubnaad in markaasi ay ka mid ahaayeen dadkii u fuudeeyey in ciidamadoodu ay galaan hotel villa raic oo ku yaalo xayndaabka madaxtooyada

deegaanka kaayib oo dhowr maro hore ururka al-shabaab markaasi weeraro kala duwan ay ku qaadeen halkaasi oo ay ku dhinteen saraakiil iyo weliba ciidamad tiro badan oo ka tirsan kuwa deegaanka iyo weliba sidoo kaleto ciidamada dawladda federaalk soomaaliya ayay ciidamadu dib uga soo baxeen saaka halkaasi oo ururka al-shabaab ay la wareegeen deegaanka kaayib gacanku hayntiisa haddaba maxay tahay fashilka markaasi iyo waliba sababta markaasi ciidamadu ay uga soo baxayaan deegaanada ay qabsadeen iyadoona warkeenna ayaan diiradda ku saari doonaa dhanka kalena maamulka koonfur galbeed ayaa soo bandhigay ee saraakiil sarsare oo ka tirsan urka al-shabaab ay ku dileen weerarka dhacay gobolada koonfur galbeed iyo weliba sidoo kaleto magacyada markaasi amiiradan ay sheegeen maamulka koonfur galbeed inay ku dileen dagaaladii ee ka socday gobolka baay iyo weliba sidoo kale bokool ee dhanka kaleto ciidamada dowladda <laughs> federaalk ee soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay dabley hubaysan oo markaasi dilal qurshaysan ka geysatay gudaha magaalada muqdisho iyadoo waliba maalmihii ugu dambeysaybaah dabley hubaysan oo dilal qorshaysan ee ka jirtay magaalada muqdisho iyo ciidamada amaanka waxay sheegeen inay ku raajoogaan farxadka dableydan iyo weliba sidoo kaleto cidda markaasi ka dambeysa isla markaana maal gelinaysa in ay dilaan muwaadiniin soomaaliyeed oo markaasi aan waxba galabsanin ciidamada nisa magaalada baydhabo ayaa iyaguna waxa ay xideen saddex wariye oo markaasi ka hawlgelayay magaalada baydhabo iyo weliba sidoo kaleeto sababta layaab kale ee markaasi wariyaashan ay ku mutaysteen in loo xido ayaan idiin soo gudbi doona gud aandaaaqodobadaas wliba kuwo kal xasaasiayaa warkeeumaqlinhtmaraa kgu horeys bartee aadsoo gaadho janralka subskrib saar ogaasa asxaabtad kale hadii aad horenoolajoogt waad ku mahadsantahay daawashadada halkaa kasiiwa haddii aynu ku herayno baadhitaan culus ayaa lagu bilaabay dhammaanba saraakiisa iyo wliba sidoo kaleeto ciidamadii kusugnaa baraha kontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada wadanka soomaaliya shir deg dega oo madaxweynaha iyo wliba saraakiiha ciidamada jamhuyada federaalk soomaliya ay ku yeesheen gudaha xarunta wadanka loga arimaya villa soomaaliya ayay gebi ahaanba lagu lafaguray sidii baaitaanka looga madax banayn lahaa

taliyaha hayadda sirdoonka waxaad moodaa in markaasi gebi ahaanba u gabay shaqooyinkii loo igmaday oo ahaa in markaasi u ilaaliyo ama uu ka hor tago weerar kastao markaasi lagu qaadi karo goob markaasi ay ku sugeyaeen dad badan iyo wiliba sidoo kale xarumaha duwlada waaan ognaa tanay intii uu soo galay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inay dhaceen in ka badan afartan iyo siddeed qarax kuwaasi oo ka dhacay guud ahaan wadanka gaarahaan intooda badan ay ka dhaceen gudaha magaalada muqdisho kuwaasi oo waxyeello aad u tira badan ay kasoo gaadhay dadka reydka oo iyagu aangebi ahaanba waxba galabsan waxaa ugu dameeyey qarxii xoogganaa ee ka dhacay hotel sobe kaasi o e ay ku dhinteen in ka badan laba boqol iyo kontan qof oo muwaadiniin soomaaliyad halka weerarkii ee daraadun dhacay ee hotel villo roys ay iyaguna ku dhinteen konton iyo shan qof halka dhaawacuna uu gaadhayo afartan qof wali ciidamada booliiska afhayeenkoodu u sheegay in dhimashadu ay tahay sagaal qof laakiin haddana waxaa soo baxayo warar dheeraada iyo weliba sidoo kaleto meedad aad u tira badan oo markaasi laga soo saarayo saqafka iyo weliba burburka hotel villa roys dabadeed shirkan u socda saraakiisha sarsare ee ciidamada wadanka soomaaliya iyo weliba madaxweynaha jamhuuiyadda federaalka soomaaliya ayaa diirada lagu saarayaa sidii gebi ahaanba markaasi baadhitaankan uu noqon lahaa mid hufan islamarkaana

taliyihii guud ee markaasi madaxtooyada u qaabilsanaa kahortagga weerarada iyo weliba sidoo kaleto ninkaasi oo ahaa markaasi esargaal sare oo ka tirsan e si si e ciidamada sirdoonka waddanka soomaaliya e ayaa isagana xabsiga loo taxaabay maadaama uu gebiyahaanba ku fashilmay in markaasi xayindaabka madaxtooyada ay ka si e dhacaan weeraro markaasi geysan karay khasaare aada u xoogandal taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka nisa ayaa isagana laga cabsi qabaa in markaasi xabsiga loo taxaabo maadaama uu kiiskani lug ku leeyahay islamarkaana uu ku lug yeeshay

iyo weliba agaasimayaali wasiiruduuliyaal kuwaasi oo ku dhintay weerarkii ay markaasi halkaa ku qaadeen waxa uu dhanka kale sheegay inay soddon iyo sagaal ka mid a dadkii halkaa ku sugnaa ay ku dhaawacmeen isla markaana ay joogaan isbitaalada kala duwan ee magaalada muqdisho halka qaarkood oouu ka mid yahay wasiirkii amniga xalayta loo qaaday wadanka turkiga halkaasi oo lagu soo daryeelayo dhanka kale waxa uu sheegay inay jiraan xidhiidh fiican oo markaasi kala dhexeeya saraakiisha laamaha ammaanka iyo weliba qaar ka mida saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka nisar laakiin ma uusan sheegin magacyada saraakiishaasi iyo weliba sidoo kale goobaha ay ka howlgalaan waana arinta keentay inuu madaxweynuhu soo farageliyo markaasi kiiskan lagu baadhayo cidda ka dambeysay weerarkii iyo weliba cidda fududaysay ee ku lug yeelanayso weerarkii uxusnimada e ka dhacay xayndaabka madaxtooyada wadanka soomaaliya

in aysan sii socon karin maadaama ay jiraan saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dawladda federaalk soomaaliya kuwaasi oo la shaqayn dhowlaleh kooxda argagixisada islamarkaana u fudaynayo siinayana xogaha goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo weliba sidoo kaleeto goobaha markaasi ciidamadu ay ka jilecsan yihiin waana sababta ku kaliftay inay ciidanku sii joogaan halkaasi waxaana la sheegay inay ciidamadu markaasi soo aadi doonaan dhinaca gobolka hiiraan oo markaasi ay, ay yani ka socdaan dhab u dagaalan iyo waliba sidoo kale dhab u derer ay kula jiraan kooxda argagixisada waaana ognay gobolka hiiran inu ahaa xuduntii iyo waliba goobtii laga askumay kacdoonka ka curtay gudaha wadanka soomaliya isla markaana ahaa goobaha inta badan markaasi urka al-shabaab sida dhabta ah loogula dagaalamay laguna dilay saraakiil sarsare oo ka tirsan urka al-shabaab iyo weliba amiirre sare kuwaasi oo ceeqooxle ywlbasidoo kaledagaaladi ka socday gudaha markaasi gobolka hiiran ahaa oob inta badan urka al-shabablajdhanka kaleeto maamulka koonfur galbeed ayaa iyaguna soo bandhigay amiro iyo wliba sidoo kaleeto mas-uuliyiin sarsareoo ka tirsanurakuwaas ooay ku dileen dagaaladi ugu dabey ka dhaca gobolka bay iyo waliba bakool maamulka koonfur galbeed ayaaad moodaa haatan in ay bilaabeen dhabudirir iyo weliba sidoo kaleeto kacdoon dhaba taasi oo mrkao ka tirsan maamulkaasi

waana markaasi maamulada deegaanadaasi ka jira daciifnimada iyo weliba sidoo kaleeto inaysan dhab ula dagaalamaynin kooxda argagixisada ee al-shabaab walow maalmihii ugu dambeysayba ay jireen isxilqaan ay wadaan labada maamul laakiin haddana maamulka koonfur galbeed ayaad moodaa haatan inuu dagaalkii dhannaa ee markaasi ka socday gobolka hiiraan iyo weliba sidoo kale shabeellaha dhexe iyo gobolka galgaduud in ay haatan si toosa uga bilowdeen gobolka bay iyo weliba bakool waxyaabaha ka soo kordnha umuurtan inaan wararkeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaay haddii aynu egno dabley hubaysan ayaa maalmihii ugu dambeysayba dilal qurshaysan ka fulinaysay gudaha magaalada muqdisho dableydani ayaa iskugu jira ciyaal weero iyo weliba dabley aan la garanayna haybtooda kuwaasi oo dilal markaasi u geysanaya mas-uuliyiin sarsare iyo waliba dad shacaba iyo ganacsatada waxayna inta badan beegsanayaan dadka markaasi indheergaradkaa iyadoo aad mooddo in dilalkan qurshaysan ay yihiin kuwo laga soo agaasimayo meelo kaleeto markaasi ka baxsan kooxa argagixisada iyo weliba sidoo kaleeto in dableydani aysan wax lacagaba weydiisanayni dadka islamarkaana ay toogasho markaasi barheera ay u geysanadamaaamayaanasheegay in ay soo qabteen qaar ka mida raggaasi waxayna sheegeen in ay ku daba joogaan goobaha markaasi laga soo diray iyo weliba cidda hada ka dambayso ee usoo dirayso dalalka qorshaysan ay u geysanayaan dadka shacabaugu dambeyntiina ciidamada nisah ayaa xiday saddex wariye oo ka howlgelaya magaalada baydhabo beegsiga wariyaasha iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan ayaa kusoo badanayso gudaha wadanka soomaaliya waxaan ogeyn in gudoomiye ku-xigeenkii ama xogeeyihii guud ee markaasi ururka suxfiyiinta soomaaliyeed in lagu xiday magaalada muqdisho iyadoo weliba laba mar oo kala duwan tacdiye iyo weliba sidoo kale jirdil loogu geystay gudaha garoonka haatan

arrintan ma daba joogto ama wariyyaashan la xidhay ma daba joogto kiiskaasi laakiin waxaaad u muuqataa inay tahay beegsigii iyo weliba cubarhintii lagu hayay un wariyaasha waxyaabaha ka soo koranna warkayla dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa tan iyo kulanti dambe waxaan idinka tegayaa ammaanaallah